والله او بالله او طلعه مجال البوساس انت 2006 كي ولا شيء بقى تري 2005 كي دبي قد سوى سو دو فاي ولا شيء بقى او تري بوساسو وحا او جوقتي قبر شقاله ان ادير تابي اهي قبر ابسموي قبر يا عبد الله بي اهي ماركي لا عيريه ما حال عيريه ما تقانا بس باش ان ربي ان بريس كوني دادس شقاله دي دوي كويدي والله بالله بس بس واحد سوستاي ساقه اللي دي جري بي دادس ان بس بس كوني سا انت او يا ير والا ولا غرغا لا ساره ولا شيء اد بي اي جعل دي قال اسمعي الى قيرسي ولا شيء اد با او جعل ولا شيء اد بي اي جعل دو وي عيرس saamid kale waxa la yiri duurnimadii aniga gabar saaxiibteenu ebiyan la dhaho baxdi roobla waxaan la yiri ebiyan iyo adiga hada tuur absam xirad qaxootiga ogaadeenka waa inaan shaqaale kale ka doontaan wallahi waa baxna saamid waxaan soo kaxayna ka ilka dhaadheer horta saasa aniga aduu kala nahay awoogay awooga waxa ku faantaa afar ilaa saac sayid maxamed abdullah xasan sayid maxamed abdullah xasan sayid maxamed abdullah xasan buugga laga qoray ma akhrisa aduu maad mulla habal dhaa maad mulla ninkii waalnaa baldhaa oo xanuunsanaa gusaska raguu ka jabi jirinayaa ninkaa ku faanaysaan khaniisnimada hadda tuwani sanjariga majeerteen laga baarayo cudurka kaa gala ogaadeen haddii laga baaro majeerteen dawada lama gaarayo nayaa khaniiska khaniisyada ugu raalliyaysan oo xadiisyada ku soo degeen baa kaa dhasha adiga laguhu masaajaa khaniiskaaga majeerteen baa khaniisnima ku jiri khaniiskaaga laguhu riix riixaa tiktokga ninkaasna huraale cali jaamac iyo xuluq dameer baa leh gusaska ragguu ka gebi jiray sayid maxamed cabdul xasan khaniis buu aanaad ku sheegiyo gusaska ragga buu ka gebi jiray ilaah baan ku dhaartay wallaahi iyo billaahi iyo tollaahi tayada kaleeto gabayba ogaadeen waa gabyaa ree cabdulla gabay bay yaqaanaan sababta gabayga idin bartay ma taqaanaa fulayaad ahaydeen maayaa raggii weysha loogu xiray geedkaad ahaydeen marka dagaalka la aadayo oo daraawiishtu baxayso reebicdiyaan iyo maxamuud saleebaan iyo daraawiishta duubka weyn iyo inta farda la qaata la baxayo baa la idin dhihi jiray ragga markay dagaalka kasoo noqdaan u buraanbura markaasaad u buraanburi jirteen buraanburadii baad annaga noola xamaynaysaa maayaa 2022 markaasaad naladiin suugaan baan naqaanaa waa buraanburadii aad u tiri jirteen raggu markuu dagaalada aado baad hadda laxan noo soo saarteen oo tiktok la imaatee shame on you baa idin leeyahay waayo waa buraanburadii aad noo tirin jirteen markaan dagaalada ka soo laabanay waxaan nahay dadkii baaruudda intay qaateen qorxii tagay oo barxadda inta dhigay ku qorxiyey markaasaad dhaanta noo qaadeen bankii qorxay bicidyahan baarqabaa degay maskaxna waa kugu maamula muruqna waa kugu soo maamulay maalna ujeyna fiiriya meegaag waa xujeyna carmuudkaa kasoo bixin waa hadlaya carnaa ka daataa kartidaasa ilaahay isiiyey I know how to start you because koobigaygaa tahay maaya maaya waxaa tahay niciimo joker baro makis you koobi me you are me you are me waxaan ahayaa tahay you are sumaya siigo from koobi from niciimo joker hadalkaygaa koobiyeysaa wejigaagana ma soo dhigi karta waayo quruxdaydii koobi ambesti maaha quruxdayda ma koobiyeyn kartid laakiin hadalkaygii intaa koobiyeysay ayaa tiktokga ku dhex dawarsataa markii niciimo joker miyaa laba jeer lagu dhahana waa qosashaa maya aniga waxaan ahay fucking ogaadeen fucking ree cabdulle fucking maxamed suber fucking hooyada iyo aabahay baa dhahdaa markii lagu dhaho who are you because ilaahay amarkiis low self esteem baa tahay qof aniga iska kay dhigdhigayaa tahay you are my master bean naya haddaad quruxda aniga aan leeyahay aad lahaan lahaydna I'm sure inaad koobi aan besti quruxdeeda dhihi lahayd laakiin laba iligoo dhaadheer baa kaa taagan fir iyo farac baadna u leedahay ilkaha dhaadheer naya dhagahaaga fur marka dhilanima ka sheekaysaa naya dhilannimada gabdhaha ma jeerteen soomaali bay ku kooban tahay adiga waa international ethiopia gaartay ee la tareeyay gaartay naya fucking ugaadhays bay ma hadda maraysaa iyo kenyatic ismaayo sigaal jirka naagaha keliya lagu bikra jabyana aday kaa dhasheen 1 million adaa ku gaaray dhilannimanaya tiktokay taala gaadsanka dawarsada maya markaasaa waxaa rataa inaad sharmuutanima ka sheekayso 24 hours adoo ethiopian iyo soomaali u dhexeeya naya oo iskuulka markay gabadhaada tagto kondomka laga soo baro sida loo isticmaalo kondomka naya gabdhihiina baag baaga jigjiga loogu ridaa kondomka
مركز أضوا حد ربطاء إن تيك توك كلام داري صوت قبر إلهي كتحدري أو محمود صليبان أو عبد الرحمن فرولة إيه سعيد عبد الله الدني إيه عدم موسي عبد الله يوسف إلهي أدير رأقة إيجي بات ربطاء أديكو عبد إلهي عبد البون حبس قال له قلت حوصى يو تخ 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 توبيان كوي أدير كوي بات ربطاء إن أدمايك لقات هاو دير يو beside soo xaso dhan ba ka soo tag you are sumaysiiganaya misilowdi nuurdiin naftu hotelka la deganaa somatiid oo dabada ka dirbaaxay supermarketka dhexdiisa goor ma lagu guursanin ma aya teeda kala hadaydan butaanooyin dhilooyin ahayn way rigiina naagaha majarteenka u guursadaan ragga majarteenka waa ilaahay amarkiisa fiiriya naagaha ogaadeena waxay ku dareem gareeyaanaya inay nin majarteen helaan رجينا وحي كدريم قرأ إني ناق مشرتين هلا معايا. إلّا شرموتو تهذا كلام حي شوطان. أنا مثلاً محق سكر متقنا. أنا أديك فرق جا نور دحية. يكوال تيجا وحوي هاي. معايا أنا وح مشا سكر. دمشي إنسن جب بصوح هذا القادة. فكن ناق رئيسك. أو إلهي كتحدري. أو إنا أكتر. أدير ويا هاي بصوح هذا القادة. afkaaga dumaashiday marka ka soo saartaan mayga soo qabsaday inta soo sana ay caynaysu kuma soo qabsan why because adinka naagaha qabtaan aya ma xushmaysan aniga hadda mayga ay ila saarantahay in adeerkaaba iqaba lix bilood baan ka aamusnaa ay caynaysu ninka halkan kula saarnaayo in adeerka aha uu kuugu sacabtumaaynaa rigina naaya qolal iga soo furanaay nolosheedii kama hadlin laakiin waxa aad igu ah aan ku qoslaa maalin kasta adigoo naag ogaadeenaa ogaadeenku kala qurux badan maxamed subeerku kala sharaf badan ree abdullah oo 1 million siiga ku gaarinaya oo tiktok gacanka ajnabiga uu aadan magaara nairobi waa la yaqaan wax walba aan sameysan internetka ku jiraan hadaan ku shido gabar dhahaysa dharka inta la iga siibay baabiye la idhex galiyay todoba nin oo oromaha i wastay بي هوديبا waxaa la iga miiray sagaal bari shi isra abdullahi reer dalal bay ahay fakimad yahay saadila nima oga hadashaa marka sagaal tirka naag lagu bikri jabiyo oo waliba qorama shiiray si etiopian uraaye wasan maxaa ka hadli kartaa naagta maqaayada shidanaysa etiopia ee ogaadeen